kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal habeen wanaagsan halka aad naga daawanaysaan waa galka wararka waana seddex iyo tobanka bisha sagaalaad ee sebteembar sanadka labada kun afar iyo labaatan waa toddobadii habeenimo ee qadar daqiiqadaah baraamij ureedkan waxaan doonayaa in aan idinkula wadaago dowladda federaalka soomaaliya oo go'aan cad ka soo saartay madaxda maamul goboleedyada ee caadada ka dhigtay inay taageeraan dowladda etoobiya oo soo damaacisay qayb ka mida biyaha dalkeenna wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan laftgaren waxa uu hadal ka diiday ra'iisal wasaare xamse cabdi barre kulammadii ka socday baydhaba ayaa natiijo la'aan iyo fashil ku soo dhammaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxa uu ku amray raiisal wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre iyo taliyaha nabadsugidda cabdilaahi sambaloolshe in laftgaren oo ka tinaadeysan isla markaasina diyaaradi saaran laga soo dejiyo garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan laftigaran xabsi baa la gelinayaa muqdisho ayaa la keenayaa godka jilcow ayuuna liintu ku cabayaa arrintaas waxaa ka gadooday beelaha digil iyo marifle oo uu ka soo jeeday cabdicaiid laftigarhan wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan waxaa dhanka kale eegi doonnaa xoga xasaasi ah oo ka soo baxaya xaalka guud ee magaalada muqdisho marka la soo dhawaada daawadyaal saaxibayaal muuqaalkiinoo laagara la sii wadaag saaxabadaada kale janralkeenana kusoo birosbskarabinosar aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna bal marka ugu horeyso waxaan ku hormarayaa wasiirka arimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya denjire axmed macalin fiqi oo caawa ka qayb galay barnaamij su'aalo weydiin ah oo ka baxaya telefishinka maxalliga ah universal oo ku yaalla gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa si adag waxa uu uga hadlay madaxda dawlad goboleedyada ee caadada ka dhigtay in ay taageero iyo hilba u muujiyaan dowladda etoobiya oo soo damaacisay qayb ka mida biyaha dalkeenna kusoo xadgudubtay madax banaadyada dalka iyo sidoo kale jiritaanka ummadda soomaaliyeed wasiirka arrimaha dibadda denjire axmed macalin fiqi ayaa sheegay in marnabo aan la aqbali karin arrimahaas oo kale islamarkaasina dowladda go'aano ay uga degsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada ee mar walba ka dhex faa'iidaysanaysa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda etoobiya ay markaasi rabto in ay meel uga soo wada jeesato madaxdaas sidoo kalena la doonayo markaanba in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo tallaabo dhowaan uu qaaday عبد العزيز لافت كرن مدحونات دولت جولات كحكومة الفرج البيت الصومالية لافت كرن أياد دوان وحوس عضو شقي إن او تاجر سني هاي دولت دا يتبى سلام مركز ايضا كدولة دا سيكسر على أي شيء توجيان جدها مملوكة وحوس شقي دانجر أحمد معلم فقه وزير كاريم هد بدأ حكومة الصومالية إن أود يقولي داي دولة دا فدر على الصومالية إن عيدا مدة الشيء iinay joogaan dalka iyo in ay baxaan intaba go'aanka gaarista arrimahaas oo dhan iyada inay maamulsho islamarkaasna iyada keliya looga dambeynayo maadaama axdigii gudaha dalka ay ku soo galeen ciidamadaas markii horeba ay saxiixday dowladda dhexe ee soomaaliya maamul goboleedyada ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo awoodooda hooseyso mararka qaarna laakiin isku daya inay qaadaan tallaabooyin dowladda federaalka soomaaliya ay tahay in ay iyadu qaado waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya axmed macalim fiqi oo arimahaasoo dhan ka hadlaya bal aan daawanna muuqaalkan dib ayaan isugu soo laaban doonaa xogo kale ayaa daawan doontaan cabdlahi waawye ciidanka etoobia waxay cidak ka mid noqdeen atmist amiomajihwaad ayaa loo ogolaaday inay ka mid noqdaan عيد مضى أميسوم أما أتمست يا أقولاتي ما دولة جولات بقى أقولاتي بس دولة فدرال كا أقولاتي عدي وح أقولاتي يا وح دي ذكرت دولة فدرال كا ها أقولاتي إن يكمل من غضان سدي هو أقولاتي عيد كينيا عيد كبروندي يوغاندا عيد مضى جيبوتي كجوا هل كان سدي دولة فدرال كا أي شيء كاسوق شيء دفاعنا قدرك كنتني أفراد

ywaa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya axmed macalin fiqi oo caawa ka qayb galay kulan su-aale weydiina oo ka baxeeyey telefishinka unifersal arrimo kale oo dhowr ayuu ka hadlay balse barnaamijhyo kale ayaan idinkaga soo samayn doonaa dhanka kalese xogaha xilligan soo baxaya waxaay sheegayaan in dagaal adag uu ka dhex qarxi karo beelaha hawiye iyo sidoo kale raxan weyn dagaalkan ayaa waxa uu ku salaysan yahay ayaa la leeyahay dowladda koonfur galbeed iyo damaceeda ku aadan etoobiya waxaana beesha hawiye ee uu ka soo jeeda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay doonaysaa in cabdicasi laftgaren isagoo ka tinadaysan islamarkaasina diyaaraday saaran laga soo dejiyay garoonka aadancadda ee magaalada muqdisho taas oo beesha raxanweyn ku tilmaamtay in ay tahay riya maalmeed aan dhaboobi doonin amaba aan run noqon doonin waxaana ay arintaasi ka digtay ama ay uga digtay madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh maxamuud bal waxay kusoo ka dhawaa daawan doontaan ra-iisal wasaare xamse beri ayuu ku soo laabanayaa gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya tolow ma keeni doonaa muqdisho lafta garhan oo markaasi xiran ama ka tiinadaysan ma dhigi doonaa godka jilicow maadaama uu la socdo taliyihii niza halkaas waxaa ka soo baxo wararkeena dambe ayaa ku daawan doonta muuqaalkiinoo laag garay la sii wadaag saxbadaada kale janaalkeenu kusoo biroso mskrabi nosar tan iyo warbixintan mid lamida intaynu dib isugu kulmi doona nabadgelyo